qaybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ayaa isugu yimid kulan lagu taageerayo dawladda Soomaaliya oo ay ku muujinayaan go'aanka saxda ee dawladda ay ka qaadatay arrinta la xiriirta heshiiskii dhawaan dawladda Ethiopia iyo maamulka Soomaaliland ay wada gaareen jaaliyada aqoonyahankeedii ganacsatadeedii culimadeedii qaybaha bulshada oo kulankan soo xaadiray ayaa waxay si mideysan u muujiyeen in loo baahan yahay in ummada Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay isgarabtaag u muujiyaan dawladda Soomaaliya isla markaana lagu dagaalamo badbaadinta hantida maguurtada ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay xuseen in la soo gaaray xilligii la muujin lahaa midnimada Soomaaliyeed la isna garabtaagi lahaa dawladda si ay hore ugu wado kamera dhalinta in la soo afmeero go'aankaasi iyo wixii la mid ah nasiixan u jeedinayo oo xagga walaalnimo xagga diin islaam ku xigta muuse biixi muuse aniga kuma eedeynayo kulli Soomaalo dhana ku wada eedeysay badan la bixiyayna nin aan ka soo horjeedin male dad hadda la celcelinayo ul ay rabaan inay ku soo galaan Hargeysa gacanta laga qaba waa la celinaya marka akhi waxaan ku leeyahay dambi waa la galaa badaas ma qaadanaysa Itoobiya Habashi ma qaadan karta badaas Soomaali waa soo jeeda asxaan weynaan sameeyay adiga waxa ka talisay unity Soomaaliga waxa ka talisay midnimo Soomaaliyeed marka xadiis oo waxaan kugu waan inay rasuulku waa noqon karta waa ka noqon karta dhul la isma siiyo hadiyadna la isma siiyo dhulkan Soomaaliyeedna waa dhul taariikh leh anaga iyo nimanka walaalaha aan isag deganahay oo Itoobiya waxa weeyaan waligaa waan isnaqaana waxaan isku naqaanay dagaal iyo in dhulkeena haysto laba jeer bay dhulkeena qaadatay 1948 ka dhul bay qaadatay Reserve la dhigi jiray dir dhaba caasimad ah dhalinyaradu ma yoga intaynaan gobolada qaadin saddex caasimadood ba Soomaalidu lahayd 1948 ki waxa la dhigi jiray Hargeysa iyo Xamar iyo dir dhaba bay Reserve area waxa ay dir dhaba ahay Ingiriiska maxalli Italiyaaniga iyo Faransiiska iyo Ethiopiaanka waa si qarsoodi iyo Mareykankan aan joogno ayaa si qarsoodi waliba Ingiriiskan raali ka ahayn gacantayna ka bixiyay ka badina fi kun iyo 1953 baa waxaa la bixiyay dhulkan kale oo leedahay hawdka see loo bixiyay dawladda Ethiopia nimankan waa niman sir badan weeye oo runtii dadka intay soo suuxiyay sida maska agtaada soo fariisay luut ka qaniinaya miskiin baad moodaysa waxay sameeyeen Haile Selassie Ameerika yimid wuxuu ka codsaday in uu ku beddesho musawac iyo casab oo markaas ay ahayd Eritrea ay lahayd buu yiri saldhig military u qaata adinkuna qoladan xoolo dhaqatada dhulkeedana siiya wuxuu qaatay dhulka markaa dhig jiray hawl la dhig jiray buu qaatay inkastoo Soomaal ahay haddana waa sarigtaa sacabada ma horsado saaxiibnimo ahayn nin isiray ma nabad galo nin isugay mana jiro waxaan filayaa maanta taas la qaadayay waxaan heenay hal kaliya laakiin maanta maadaama oo dhibkan yimid waxaan noqonay hal kaliya waxaan fariin cod dheer ay taageero aan la soo koobi karin halkan ugu dirayaa dowladdeenna khaasatan madaxweyneheenna iyo baarlamaankeena iyo xildhibaanadeena iyo dhammaan Soomaalida ku nool dalka iyo dibaddiisaba waxaan leenahay sidaad ugu dhidhisan waa idin garab taaganahay haddaan nahay heer Columbus oo aan nagu taqiineen haddii aan nagu taqiineen alalaas yar iyo xaflado gaagaaban caawa waxaan halkan u taagannahay inaan garab istaagno xoogga iyo ciidanka haddii noqoto hanti haddii noqoto maskax haddii noqoto maal iyo haddii noqoto muruq marka waxaan rabaa markaan ila soo dhaweeyaan Mustafa Daahir hore lagu hayaa ninka badiisii gurigiisii oo kale lagu bixiyaa ah halkaana ku hayo ma la yeelayo marka intii uusan hadalka bilaabin baan rabaa inaan laga su'aalo weydiiyo Musaf reer uu hayo ma lagala tashtay ma ayaga bixiyay abaagadan sabax isku tiin hadda anagu reer uu hayo ama seelac si guud hadaan nahay reer awdal miyaa la nagala tashaday miyaan se raali ku nahay in waxa noocaas oo kala nool yimaado waxaan cod dheer ku leeyahay waligayna waxaas la nagala ma tashan raalina kama aan noqon raalina ka noqon mayno tan iska daaye meel kasto oo Soomaaliya ay leedahay oo wax noocaas oo kala loor yimaado waanu ka soo horjeednaa waxaan leenahay maxay hayday maya waqtiga gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo saddex qolon baan rabaa inaan la hadlo kow dadka farta ku godan tahay oo anigu aan ka mid ahay oo deegaankii maaragtay
aan ku dhashay ku barbaray maanta ay tahay taagor gurti kale galiyay iyo Soomaalida guud ahaan iyo mar kale reer Soomaaliland reer Soomaaliland Soomaalida waxaan ku leeyahay waniyaha waxa umusha u dana ayaa ilmahan u danay Soomaalida tirada sida waxaan uga leeyahay aan u soo maartay xiganaya maamadaas waxa weey inaan isku danahay oo aynaan keenna raas kaambooni jooga iyo karaas aseer jooga inaynu isku dannahay waxa maanta midida Kismaayo lagu taagay waxa ay xanuunkay laga dareemaya magaalada Looyacade ugu dambeysay dhinaca kala aan daahir sheewar samee aan daahir soo dhawow taaro ku midii aqoonyahaninta iyo wax garadka magaalada Columbus Ohio iyo dadkii Soomaaliya ilaa heerka ay soo gaartay soo gaarsiyay dad midaysan dawlad adag iyo ciidan dhisan dal lama qabsado ciidoodana lama qabsado baddoodana lama qabsado xaqiiqa wey inaan saan noqonno oo jileecaas gaarno oo cid kastana hunguriyeyso oo intii dalna laga qaatay iskaba daayay intii hartay maalinba dhinaca laga goosanayo innagaa lahayn mas-uuliyadda marka horena annagaa lahayn haddana annagaa leh aan ku baraarugno haddaan lagu baraarugin ila cadayn waxba laguma hayn karo dal haddaan lagu baraarugin maal walba calaacal iyo sheegasho dal laguma hayn karo haddaan lagu baraarugin qabiilooyin la sheeg sheegto dal laguma hayn karo dan bay noo tahay ilmaheennay u tahay aan yeelo haddaanaan yeelin qof kastaa waa na dhaminayaa qoys gaara iyo qof gaara dhib ku dhacaya ma jiro markaana waxay la soo dhaweysaan oday ka mid ah odayaasha magaalada Columbus Ohio nabadoon ama ugaas fanax barre fadlan ila soo dhaweey hawl baa loo baahan yahay caawa hadal looma baahna dalka haddii la soo weeraro shaaka ma jirto difaac baa jiro Soomaalida waxaan u sheegayaa Itoobiya nagama xog roona hadda nagamana ciidan roona hadda nagamana hub roona hadda waa ogtiin cunaqabateynta hubkana waa la qaaday nin kastoo Soomaali aan qori bu haystaa waana mideeyeen nimankii ku dhawaaqay badda Soomaali aan qaadanaynaa iyo kuwii siiyeyba waana mideeyeen sidaad ogtihiinba Soomaaliya tobankii sano ee ugu dambeysay arrimaha dibadda iyo calaaqaadka ay la leedahay arrimaha dibadda aad buu u wanaagsanaa haddana waxaad moodaa in Itoobiya iyo dee sharci darrada ku socoto looga tugtugran yahay waxaan rabaa marka inaad ii soo gudbiya dambaal nooga yimid safiirkeenna Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale oo ahaa dadkii soo qaban qaabiyay xafladan kana soo qeybgeli waaya caawa sababtoo ah security councilka oo biri fadhi yeelan doona awgiis marka salaam buuri iga gaarsiiya dadka wuxuu soo salaamayay Soomaaliya sababaha ay awoodda faraha badan ugu leedahay arrimaha dibadda iyo wadamada Yurub iyo Ameerikaba anigu taageero umaan ahayn xasan laakiin caawaan taageere sababtoo ah dhulkaygii buu difaacayaa dhulkani aniga si gaara wuxuu iigu leeyahay wax badan awoogay Amiir Nuur awoogay Axmed Gurey waa meeshay ku soo halgameen halkan ka bilaabeen so therefore waa taariikh Soomaaliyeed taariikhda intaa leeg maanta inaan xaro usoo maxay hayday usoo kacdo waa shame on us annaka opportunity-gaana laga helay marka walaalayaal waxaan leeyahay tani waxa weyn waa national issue waa wax inoo wada yaala wax shaqsi kaliya u yaala maaha wax madaxweynaha kaliya u yaala maaha waa wax Soomaali oo dhan yaraan iyo weynaan ku yar iyo ku weynba u wada yaalla weeyaan markaan waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Soomaaliyeed maanta fadhi nooma yaallo hoo iyo hiil waa inaan garab taagnaa madaxweyneena waa inaan maxay ahayday haddaanu lacag bixin hubkii baaba naloo fasaxay hadda soo ma ogidin waa naloo fasaxay therefore kala dagaalka maxaad sugaysaan waa iska celin karaa Tigreegi baa iska celiyey marka 60 kilometer laga soo cabbiro oo badda la keeno oo haddana 20 lagu dhufto 1200 kilometer weey oo dhul ah badi lama taabanaya 1200 kilometer weey markii badda la yimaado
وصدح بقول مايل نيوترال مايل سوغلفته وهذا لا باتل غلفته لحكون أو نيوترال مايل سكوير وي لولكم وعلى قال لي تتاسوي وحنت أدر صليق اللي هي وحلا إذا بيعلى لايا ويحكم بحياة لوك حياة مركا ترى وحكيل جوينيس سوماليا يجيبوا تحت حدود بيعلى لايا وحيودوا ده هاي مشي للباول مدب waxay seenaysaa hadda qolada dawladda Ethiopia waxa uu weyn hadda ay raadinayso aniga saan u arko waxa weey dhowr waxyaabood arigu arin dhaqaale oo debada dhaqaale badan iyo baar tareemay laga dhisay waxa way imaanaysa laakiin arinta kale oo ugu weyn waxa weey arintan ku saabsan inay saameyn ku yeelato gacanka cadmeed iyo badcas arida qaliijka wad ogtihiin Ethiopia iyo Egypt waxa isku hayaan biyaha wabiga Nile ee Egyptina waxay saaran dabada badacas Soomaa marka saameynteedu ma aha wax ma aragtay kaliya meeshaan aan degaya ma ahan marka arintu ku weeshay marka u baa waxa weeye 120 milyan oo soo degay meesha ma ka kaxeyn karnaa hadu su'aalan ma awood u haysa Soomaaliya oo dhan ma waxa jira lixdankii marka fiirisid 1954 ya dulkan hadda reserve area loo yaqaan ama ogaadeen liya la bixiyay dhibaatoan marka dheeladaanta waxa keenay inaga ayaa qaranimada nadi la dirilayna waxaan leeyahay qabiilka oo sun iyo masiibo aad moodid in samada laga soo diray oo tuulo kasta oo deegto dadkii ay madaxa iskula jiraan arimo iyagu ay u maleeyaan in raas maaltay laakiin xaqiiqdi burburineysa in wadankan uu noqdo wadan حرة أو مدح بنان أو نيشن واي نيشن من هين هذا حنا هاي ترايبل فيف دومز نقول على هلا شيء كيسنا وحن كويري نكن أبي أحمد اللي قايل إنه هو بدك دقيبة وهاي هي 20 years هي maybe 25 years أو كلا إنه سبب هي كسوة مالي دا أو كلا أردية أو طول هبل قاعدة هي منطقة هبل قاعدة كلا كتر تما يعني أبو تقول هذا وأيان درة أدوين إن سفدو موسى أما قفك الله لمدة وأصحيح كر أمدا لول كذا بدة إذا يمسير كذا لولك يبدة يمدح بنان إذا ما قال عن وحص الدقل وبحية ليك بدن أي الله خري رك بدن أي أسر شهيدي فرم محمد قري تو أم النور أنا بتوين وحن بقاعدين يا sida golayaasha dawladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaan malee magla baarlamaan xukuumad iyo madaxtooyo ay uga dhidhiyeen arrinkan anagu waa macquulna siyaasad ku qabsana laakiin waxa horta dhulka iyo badda iyo wax laga doodo ma aha waa wax lagu farxuruntii inay maanta mudaharaadii ka socdaan oo looga soo horjeeday wixii dhacay ay runtii saylacay meelaha dhanba Soomaaliland deegaanadeeda shacabku waa dad wanaagsan waxaan maleynayaa walaalkii markii hore Mustafa ka hadlay maleynayaa shacabku dad wanaagsan yihiin shacabku in wax xumaan loo qaadin shacabku dad xun ma aha wasiiradii baa taas asalaya markii waa dareemaysa wax lala dareen qaadiyay ma aha wax la yaa wuxuu ahaa wasiirka markuu hadlay wuxuu wax nagala tashtay mise wax nala hadlay ma jiro TV ka daawadaysa ama qashayn marka waa dareemi kartaa waxayna ahayn xukuumadda iyo maamul ay ku wada talagaleen waa in hal wax uu qaatay halin marka kaasna runtii waa waxa wada dhaleelayna kulligeenba maan la waydii waxaan dhageysanayay speech Sheikh Cabdiraxmaan oo reer Minnesota baas baa in aad iyo aad cilmi badan oo la wada taqaaniin runtii aad buu wuxuu uga hadlayay taariikhda Ethiopia iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya runtii aad baa la dhacay sababta ay ku tahay dana kor baana looga sheegay inay xoogaa Ethiopia taariikh naga dhaxayso laakiin aqoon dheer uma lihin laakiin waxaan la yaabay runtii sheekhaas dhowr boqol sano uu ka sheekeeyay taariikhda Ethiopia naga dhaxaysa iyo runtii waxaan boqolaal sano inuu han ku jiray boqorkii Malalek laga soo bilaabo ilaa Haile Selassie ilaa Mengistu Haile Mariam ilaa Mala Zinawi ilaa Abiy Ahmed runtii ma nafsan oo hadafkoodu waxyaalaha adduunka ay ku hormaray waxa waaye dhaqaalaha in laiskala dagaalamo marka waddankan Ethiopia dhaqaaleed ayaamahan inaad ka warqabtaan saayid buu liitaa dhaqaalaha badanaa waxay anaka naga sameeyaan marka waxa u baahanahay haddaad aqriseen MOU-ga waxaan diilka wuxuu ahaa Soomaaliland inay hesho
profit sharing marka say uga hortay karna marka waxa seen ku dhicin iyo waxa seen sida apology ugu bixin lahayd Ethiopia of our territorial integrity of our country marka koowaad waxa u baahanahay inaan kala dagaalano dhaqaalaha abad madaxweynaha sidii ugu dhaqsaa badan inuu ku joojiyo wada xariirka dhaqaaleed ee naga dhaxay wadankaas sida ugu dareemaan abidkaas iyo say dhaqsaa ugu apologize grayaan in mar dambe sidana noogu xad gudbin een ficilada ay sameeyeen maadaama community of Columbusna kamid ahay si gaar ah u hadlaynaa walaalasho qaban qabiimaas wadan een dabcan dad oo weyn oo muxtarimiin ah baa halka ka hadlay waxa ay sheegeen damaca Ethiopia in waa xad gudbana ahay wali uu soo jiray tani ah dad gureen dad oo yaqaan oo bal isku hayay mid baan halkan kala hayo een maama caan waxa jirtaa xaqiiqda laga yaqaan waxa iska lahaalay alaabna xisaab guriye nin baahan ninku baahan ayaa tan weyn baahan adooni baahan ninku baahan ayaa tan weyn baahan isla waxaan leeyahay een ninka odagee muuse mid baahan wax ka deey marka min ahay in isagu tan weyn baahan talo isaga tan weyn baahan een Ethiopia maanta maalin ay kaliyato ma jirto ninka abiye oo ku aqtirsanayo leeyahay deesku isir baan hadan lahayn oo kuli laba tan iyo afar deesiga oo dadka si dhibaato ku haya Ethiopia kala tagtay oo kale u dhowday oo u baahan wax hada ka kaba marka nin baahan ku baahan sare tan u baahan leeyahay een walaalaha Soomaaliyeed ee kali yidhaahda ma aasi guracan Ethiopia xibeen ku soo qaadena aad iyo aad u mahadsan wa haaran heshiis lama gali karo lama iibsan karo lama kireyn karo wax umada Soomaaliyeed ka dhaxeeya ee dawladda Soomaaliyana go'aanka waa ku garab taaganahay aad iyo aad baa ugu mahadsantiin baa leenahay hore u socda dagaalkana halka ka sii wada insha Allah shacabki Soomaaliyeed oo dhan baa idin garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed baa idin garab taagan dhulkeenu iib ma ahan badeenu iib ma ahan wax iib naga ama jiro Soomaali way soo noolaanaysa way fiicnaanaysa way wanaagsanaanaysa hore u soconaysa insha Allah waa soo kabanayna argixisada waa la saari doonaa dawlad Soomaaliyeed oo adag baa iman doonta sidaan bari ahaan jirnay baa ku soo noqon doona insha Allah dadka niyada khayr ha u sheegan dawladnimada iyo horumarka socodana insha Allah hala taageero aad iyo aad baa mahadsantiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asagana abaabulka nala laha ambassadorkeena UN-ka noo fadhiya Abukar Osman Abukar Bale oo shaqo jirta oo hawlaha laftigeeda uga baaqday kulankan waxaan rabaa inaan u yeero marka de ninki maskaxdi shalay 4 or 2 minute de man isoo ay noor gaaran dhubo horta runtii waxa wax la hubaa xurnimada Soomaaliyeed iyo xadidaha Soomaaliyeed dhig baa u daatay Ethiopia saad ogtiina dhul Soomaaliyeed bay haysataa marka hadii la isku qabsado ki aan haysanay ki hore naga la haysay warkiisa iska daa marka waxa weeye gurigaadi baa hadda lagu haystaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xaqiiqda halkaan aan ka xuso ninka dhalinyarada maanta iska casilay wasiirka gaashaaniga Soomaaliland oo muujiyay geesinimo aan caadi ahayn aad baan u mahadcelinayaa ninka dhalinyarada qofkii dhalinyarada ah oo wax garanaya saasa laga rabo damirka Soomaaliyeed leh damirka Soomaaliyeed waligiis ma duugobo mana dhinto qofka Soomaaliga ah damirkiisa iyo wadaninimadiisa ma dhimato marka anigu taariikh dheer ma sii galaayo xafladaan baan soo qaban qaabinay anagoo dhalinyaro badan marka aad iyo aad baan horta kuugu mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay dawladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay dawladdu waan garab taaganahay qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dhulka Soomaaliyeed xurnimadiisa iyo difaaciisa dhiig iyo nafba u go'day wax shakhsi qalin ku bixin karana ma aha wuxuu qof qaadanaya waa ka weyn tahay waxaan sidoo kale xusayaa reer Awdal oo maanta Boorama iyo gobollo badan aad uga banaan baxay waan idin garab taaganahay kulan wadareed ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio waxay cod midaysan ku soo saareen bayaan cad oo ka dhan ah ku tagrifalka iyo meel ka dhaca qaranimada Soomaaliyeed markaan aragnay faragelinta waxashnimada leh markaan aragnay qariska tuurnimada ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ku xadgudubka qaranimada Soomaaliyeed ku xadgudubka dhuleed iyo midka badeed waxaan soo saarnay bayaankan jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus Ohio waxaysan aqoonsanayn
حدود بيناتك صوماليدا للايادة هاي إتوبيا وحان أشيغينا الدون وينها أرردا إن عالميغا كوا إن أرغواليديادا جامعة دا عربتا إيو دمان إن داد كدنية إن أرمها إن بني أدنمة دا صوماليدا وحان أشيغينا إن أي ماركتي إن أغادان كحد جذب كدلك إثيوبيا كحد جذب إيش الصومالية قرن ماذا هذا يقول كذا وأول باء يقول صومالية إيه هي ستي إن أنا رالك هين الدون وينها ندين عقوسه وده جستو جاليد الصومالية قبل كأوهايو وحي تاجري سا عدير قوان كا لبضة قلة برلمان كصومالية أي كصحيحين إن أون مدحوينها قرن كصومالية مدن حسن شيخ دكتور حسن شيخ محمود وصحيحي أيان تاجر سنة دمانتين وأنا دير جلينينا وحنا كله أن جالية ده الصوماليات قرب جوكتها يدمان شعبي الصوماليات كنول أن الدوينها يضل كصومالية أن وشجينا ونسو جدينينا إن أي مذوبان أي كم مذوبان أرمهان كحد جذبك إيو إسكوديجا دول كصوماليات اللي إسكوديايو يبدأ الصوماليات إن لقاته أما لوسو دولو أما سلديك لغا سميستو صوماليا ودل حرعة صوماليا ودل قرن مديس دادك غوري أفريكان كا إقاطع كون سيقال بغولي اللحظين كي دو دولو دير أيان نغوري دادك قاطع ماركتة حرن مدى مارك واحان ماركتة أن أشيغينا عدو البو اسكود دييسا إن أي هنغرييسو للك صوماليات بديسا إي برغيسا إن أن أتاقن هاي aan kasoo horjeedno oo aan ku taage oo ku difaaceyno maalkeena iyo nafteenaba waxaan aad markale tuu mahadcelinayna dawladda Soomaalida dawladda federaalka Soomaaliya ee go'aankii masiiriga ahaa iyo golaheeda baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ee dawladda prime ministerka iyo golaha wasiirada ay qaateen sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayna een wasiirka gaashaandhiga ee maamulka Soomaaliland iscasiladii uu iska casilay oo qaatay een maaragtay een midnimada Soomaaliyeed sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayna shacabiga Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin een kuwa ku nool Soomaaliland khaasatan ee ka dhidhiya arintan een laga soo bilaabo een looy cade ilaa iyo een Ras Kamboni waliba special dadka ku nool Soomaaliland dhulka Soomaaliland ee ka dhidhiyay Boorame Burco Hargeysa iyo meel walba waxaan leena walaalayaal waa idin garab taaganahay een meel walba aad joogtaan garabkiina nahay waana idin taageereyna dhulka Soomaaliyeedna waan ka midoobayna Soomaalidu waxaan u soo jeedinaa meel bay joogan Ilaahay aayadiisa Qur'aanka uu ku yiri wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan مستقبل له فرصدا عند ماد لهين هدف كان هالكن وبحنت هيرك وقصر رياء وحبراشا له ترتن يدي رجلين برنامج دينا روباتيسكو وهل أبو ركد إرادة فصلدا ديقها وحبراشا دلد كونسبت وقوة لوكب عيني يسران اللوغو قاضي أرديدا وحي أرديدو قاضان يان عشرة دوكسيغا سارة يغو دوكسيغا دحي كوة كولج كان يغو تشوغا دوكسيغا سارة I started getting like some credit. Waxaan helay dibaca college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي نو أهيلي دونان مستقبل افتيمايا أو ونأكسن إيو حبرشة تايله إسكول لده رايزن وحايك عاوينا يان أرديد الليلة سيدو دسي بلاشا يغو كسو قادة يقريوهو دا كون عوالينا يهدي أي كولومبس دقييهين رايزن معاهد كسينسكي يو حبرشة داي أي كولومبس